halkani waa bartaan ku leennahay youtubka inu xurka wararka haddii aadnagu cusubtaa nagu soo biir la ygtu waa inuo muhiim barnaamijhkan waxaa idinkugu soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ceer buur oo duulaan xooggan uu ku wajahan yahay kooxda al-shabaab ciidankii ugu xoogganaa waxay soo dhoobtay difaacooda caws weyne waxaadii soo gudbin doonnaa xoga arrimaha daaran al-shabaab iyo hormuud foodda ayay isdareen xayraad ayaa lagu soo rogay shirkadda isgaarsiinta ee hormuud tani sababteeda ayaa nana wadaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahado maraaqyo ciidan oo muqdisho ka soconaya iyo waxa ay daaran yihiin ayaad sidoo kale taaban doonaa haddii eebba raalli uu kanocdoo saddex arrin oo madaxweyne xasshekh maxamuud uu dhuusamareer ka bilaabay ayaa sidoo kale qayb ka ah soo dhowaada hiyaarieg haddii aad nagu cusubtaha nagu soo biro ka mid noqo daawalyaasha iyo saaxiibbada nagu xidhan laygtun muhiim ayay u tahay barnaamijkaynan si saaxiibbo badan uu u gaaro dalka ka imaanaya magaalada ceel buur ayaa sheegaya in xaalad baqdin ah ay ka taagan tahay magaladaas taas oo ka dhalatay arrimo isbiirsaday dadka reer ceel buur oo markii horeba ka walaacsanaa in waxyeella kasoo gaarto gulufka ballaaran ay ciidamada kusoo yihiin magaaladaas ayaa waxaa ugu darsamay maleeshiyaadka shabaab oo waxgaradka deegaanka ka dalbaday inay keenaan dhalinyaro xoog leh oo magaalada ka difaaca waxa ay ugu yeereen cadowga wararka ayaa sheegaya in saraakiil katirsan shabaab oo isniintii la kulmay waxgaradka deegaanka ay qasab kaga dhigeen inay keenaan dhalinyaro difaacda magaada iyagoo tusaaleeyey in ciidamada dowladda federaalka abah ay la socdaan maleeshiyaad deegaanka ah oo doonaya in ay la dagaalamaan dagaalyahanadooda taasna ay sabab uga dhigeen in iyagana waktigan oo kale ay u baahan yihiin dhalinyaro dagaalanta oo difaaca hore ee jiidda dagaalka gasha tallaabooyinkan ay sameynayaan kooxda al-shabaab ayaa u muuqda kuwo markaasi ay ku doonayaan inay isku dayaan difaacashada magaaladan walow la aaminsan yahay in saacad qura aysan difaaci karin oo aysan ubabac dhigi karin duulaanka ay soo yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xurayn deegaanka ee ka dhiidhiyey dulmiga kooxda khawaariijta al-shabaab waxgaladka degaanka ayaa sheegay inay horjoogayaasha al-shabaab u sheegeen inay suurtogal ahayn in dhalinyaro aan tababar lahayn loo adeegsado dagaalka hase yeeshee horjoogayaasha shabaabka ayaa sheegay in waxgaradkaasi ay ku baqdan gelinayaan dadka haddii aanay kala shaqeyn difaaca magaalada ay u arkaan doonaan kuwa la safan colka oo ku soo fool leh magaalada arintan oo kale oo baqlinta ku kordhisay dadka reer ceerbur ayaa ah guuxa diyaaradaha dagaalka ee tan iyo shalay laga maqlaya magaaladaas iyo sidoo kale deegaanada hoostaga ka. al-shabaabkii ku sugnaa halkaa ayaa isaga barabaxay intooda badan iyaga oo ka baqanaya in waxyeelo xooggan ay soo gaarto maleeshiyaadkan horboodayaashooda ayaa sidoo kale magaalada baneeyey iyago oo aan la ogeyn meelaha ay sida rasmiga u beegsadeen e iyo xoogga deegaanka ee lagu diyaariyay magaalada dhuusemareeb iyo hareereeda ayaa la sheegay inay maalmahan ina soo aadan ay ku wajaha yihiin magaalooyinka ceel buur iyo galhareeri ciidankan oo kale oo deegaanka ah ayaa loogu talagala inay ka qeyb qaataan howlgalka lagu qabanayo magaalada ceel buur iyo galhareeri isniintii ayeyna ka ambabaxeen magaalada muqdisho iyagoona kusii jeeda jiida hore ee dagaalka kuwaa oo hadda shabaabka bi kusi beera tan ayay shabaabka uga dhigan tahay in laba kala daro mid dooro ay taha waa middee inay dagaalamaan oo ay dagaalka ku le-daan iyo midda kale oo ah inay isaga baxaan magaalada taas oo ay ceelbuur ku weynayaan shabaabka ayaa ceelbuur kule saldhigooda ugu weyn ee gobollada dhexe kadib markii horaantii sanadkan ay gacantooda ka baxday magaalada xarardheere ee gobolka mudug إذا إيه كحوق قدل اي قوة جل مدوك أيام لحي طبعا كبيش جنوري لوري كي مقالة سك نور حسن جو تالي أيام شقي إن وين لو جد يرجوبي هول ملترين كحاء رجع سد على لوجس يوم مقالة على بلوشة الجولة أنتوا ده كله أيام سد على برتماها وحنا هذا شباب هو مركزي سيب بنينا waxaa sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in cimriga kooxdan uu gabawsi yahay isla markaana ay hadda noqdeen kuwa, Tana, uha kuwa diganka, ka baxa meeshii lagu weero tanna waxay waddo u xaaraysaa ciidamada xooga dalka iyo kuwa dib uxoreynta deegaanka oo markaasi qeyb muhiim ah ka qaadanaya howlgallada ka dhanka kooxdan al-shabaab geesta kale sida ay ogaatay warbaahinta nuxurka wararka ونا حقيقيا إلى ورده حق وقال آه أو كتر سن هيدها دولة فدرة كي سوماليا كوحدة على الشباب أيها حيرات كسر رقتي شركة إزجارسين تأي هرمود قلاف كان أي كسر بلوضة أمر كفلوة يي دنك ماملك شركة هرمود وكوحدة على الشباب أي كسر أمرتي إن دام أي مشاركة تنعيد مدى دولة دا وإيدنا نحمل سيئة أي جوجسو الشباب شباب ايه هندسيين ان جوجيو لعاقت مشاركة اه اي تلافنا در لوغو درو عيدا مادا قران كا سوماليا والسي ما عملو كا ده هرمود ايا دي دي ان او فوليو امركاس ان اي حيرات كو سور رجين الا ايو صدن اي حرمود او شركة ده هرمود اي كل اي هيقار اي قار كمي ده قوبها اي جوغان سيدوكال حوكتا آنكهيلي نو قبلادا قار وحا يشيغيان in al-shabaab ay ku amreen dadweynaha ku nool deegnada ay maamulaan ee isticmaala adeega shirkada hormuud inay u guuraan shirkadaha kale ee isgaarsiinta oo ay hormuud iska dhaafaan al-shabaab toos uma shaacin dagaalka ay ku qaaday shirkadda hormuud balse waxaan ogaanay inay soo rogeen amar ay kula dhantaalayso macaamiisha shirkaddaas gaadiidka hormuud hadda isagaa is gudbo goobaha go ay kooxdaas dalka ka joogto وحنا سعد قرشي على الشاب دتك أيوة وعنا يان استعمالك شركة ده هرمود سلام مركنا أيوة وعنا يان شركة ده هكلي إسجار سينت شركة هرمود أيا هر اللوجو أيدين شرين إن مركزي أي, أي, مركز أي فلوسه أو ميرت كحدة على الشباب ما دام أي كحوع جريان جوا ذلك سوماليا أو شركة ده حرب أي كل هذا حي وجود بيننا مدحينها الدولة ده فدرة كي حسن شيخ محمود أيا دور قضب oo muhiim ah waxa uu ka fulinayaa degada galmudug dhammaan beelaha dhulkooda argixisad haysato ama wax yar ka joogto ayuu sharay ilaa iyo habeen hore qaabilyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud kulamada madaxweynaha iyo qabaailkaas waxa uu ku koobnaa dowladda waa diyaar ee idinka dhankiina maxaa diyaar la ah waxaa soo labayneysa arrinkaas isla markaana tan labaad ah oo markaasi uu ku dooday ama dowladu ay hadda wajahayso durbo waxaa magaalada dhuusamareeb laga diray siyaasiyiin iyo dhaqan waxaa loo diray magaalooyin ay kamid yihiin cadaado gaalkacyo iyo xardheere waxaa loo xil saaray diyaarinta ciidan baraaruujina dadweynaha iyo waxyaabaha kale maamulka galmudug uu hogaaminayo axmed cabdi kaariyo qoorqoor waxa uu soo saaray fursad naadir ah waa madaxweynihii qaranka oo diyaar u ah in argixisada laga sifeeya deegaanadooda muddo isbuuc ah ayaa la aaminsan yahay inay qaadan doonto in dhammaan dhinacyadu ay diyaar u noqdaan gulifka ka dhanka ah kooxda al-shabaab daawade halkan waa barta aan ku leenahay youtubeka ee naxurka wararka haddii aad nagu cusubtay nagu soo bir leegtuna marwalba muhiim ayay u taha barnaamijkeena